madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in hal gandheer oo ay qoomiyadda Soomaalida Itoobiya soo martay 90 sano ee u dambeeyay xasuuq badan meelo kala duwan loogu geystay, in ugu dambeyntii maanta ay Soomaalidu joogto heer aan ka cabsi qabin in ay ku faanto isirkeeda Soomaaliyeed iyo astaamaha Soomaalinimada, isla markaana ay Soomaalidu bilowday in ay taariikhdeeda sida ay rabto iyadu uga hadasho una qorto. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadalkan ku sheegay khudbad dheer oo uu ka jeediyay xus loo sameeyay 1500 oo qof oo Soomaali ahaa oo ay dowladdii Xayle Salaase ku xasuuqday magaalada Aishaca kadib markii ay taageereen xurriyaddii Soomaalidu ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxyaabihii uu uga hadlay ay ka mid ahayd in taariikhda ummadi leedahay aanay noqon karin mid la isku khasbo. Waxaanu sheegay in mar hadii dalka Itoobiya uu ogolaaday inuu yahay qoomiyado kala isir iyo kala diin ah, in ay sidoo kalena qasab tahay in Itoobiya ay ogolaato in dadkeedu ay kala taariikh yihiin oo aanay cidina cid kale taariikhdeeda dusha ka saari karin. Waxaanu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto soo noolaynta taariikhda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya iyada oo lagu dari doono manhajka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay dadku u bartaan taariikhda Soomaalida oo uu sheegay in hore loogu barxay ama laga horjoogay. Dambe ka muuqda calankii aynu jeclayn ee astaanta Soomaaliyeed, calamada buluugga ee xuduudta ay ku taalay, oo dacaayaad fara badan iyo dagaalo fara badan lagu furay, laakiin maanta noqday mid la aqbalay oo cid ka hadalka ka keenaysa ayna jirin. Waxaa waqti fog aan ahayn oo muddo dhow ahayd aad iyo aad looga cabsan jiray in la yidhaahay markuu ka soo shaqeeyey waddan kale oo Soomaali uu ka soo shaqeeyey, iyadoo dadku meel kale u shaqo tageen ayna jirin, mar haddii dalkoodii loo diiday in xaq u yeeshaan ay ka qaxaan. Waxaa ceeb ahayd oo laga cabsan jiray in calaamadaha buluuga xitaa wadooyinka la mariyo oo aad la socotaan magaalada Jijiga xilligii meeyarka uu ahaa Cali Dadac, in waxyaabaha lagu qabsaday ka mid ahaayeen buluug baad meel marisay. Maanta taas waa laga gudbay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sheegay in dhibtaasi lagu hanjiray Soomaalida ay ka sii hadhay in yar oo ah weerar lagu hayo dhinaca diinta, iyada oo lagu marmarsiyo niyo falalka ay xoogaga xag jirka ay ka wadaan adduunka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi loogu soo dhuuntay weerar lagu hayo akhlaaqda dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay in loo samaystay magac lagu shaambadeeyo xaqoodana lagu duudsiyo. Waxaan uu sheegay in xukuumaddiisu arrintaasi la geli doonto halgan ay ku tirtirayso xilli aan fogeyna ay dhici doonto in sida aan magaca Soomaalida looga baqayn, maanta in aan looga baqi doonin. Kanaga ay ka jirto xagjirnimo waxay mas-uuliyadu ka saaran tahay inay la halgamaan madaxda iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka Soomaaliyeed. Cid kale oo meel kale joogta oo daba socota taariikhda hore iyo dagaalo qarnigii 16-aad jiray ma soo qaadi karaan, dhibaatana kama dhigi karaan in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay yihiin muslim, sababtoo ah Ilaahay baa ka dhigay. Waanu ku faanaynaa, waanu difaacaynaa. Madaxweyne Mustafa waxa uu Soomaalida Itoobiya ugu baaqay in ay midowdo iskuna kaashato sidii ay xuquuqdeeda u soo dhacsato. Waxaanu soo jeediyay in Soomaalidu ay ka gudubto dhaqanka ah in ay qabiil isku culaadiso ama ururo isugu samaysato. Waxaanu Soomaalida uga digay in waxa ugu yeedhay xagjirka qabiilka ay ka dhagaystaan dacaayadaha uu dadka ku qaybinayo. Xamse Xirsaxayd, wararka Laanta Afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika.